aad baan ugu faraxsanahay runaanti inaynu sameyno boosterkan quruxda badan oo runaanti ganacsigaaga kor u qaadaya. Haddii marka aanad ganacsi lahayn, mar walba waxaa muhiima inaad xirfadan barato, waayo chanskana wuu kusoo mari karaa noloshaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabaddaa wadayaal kusoo dhawaada kanaalka Islamic Technology. Insha allahu tacaala, maanta muuqaalkan waxaynu kusoo qaadan doonaa, haddii eebaha wadal inoo ogolaado, qaabka loo sameeyo social media booster ama boosterka ganacsiga lagu xaysiiyo marka la isticmaalayo social mediaha. Sidoo kale insha allahu tacaala waxaynu isticmaali doonaa applicationka loo yaqaano Pixelab ama loo yaqaano picture editor. Applicationkan berigii hore wax la odhan jiray Pixelab, laakiin hadda waxaa loo bixiyey picture editor. Applicationkan runaanti tutorialkiisa hore inuu usoo qaadanay, qof kasta oo applicationkan xiisaynaya tutorialkiisa commentiga ugu horeeya insha allahu tacaala ayuu furi doonaa. Sida awgeed, maanta boosterkan ayuu insha allahu tacaala ka hadli doonaa, ama boosterkan ayuu insha allahu tacaala maanta samayn doonaa haddii eebaha wadal inoo ogolaado. Sida awgeed, marka ugu horeysa applicationkan inuu soo furi doonaa, applicationka Pixelab marka aynu soo furno, sidii caadada inoo ahayd ama aynu hore u samayn jirnay asxaabtii hore inoola socotay, waxaanu bedeli doonaa sizekan insha allahu tacaala. Sizekan ayaynu bedeli doonaa canvaska. Marka ugu horeysa tagaskan iyo maqoraalkan aan iska dilid garayn doonaa, kadibna halkan ku dhufan doonaa saddexda dhibcood ee kooranha, isla markaasna halkan aan ku dhufan doonaa ay ku qoran tahay image size insha allah. Kadibna halkan sideed ayaan ku dayn doonaa defaultiga, laakiin heightka waxaan ka bedeli doonaa wax badan insha allah. Sida awgeed, halkan waxaan ka dhigi doonaa 672 ayaan ka dhigi doonaa. Kadib markaynu qaabkaas oo kale aynu ka dhigno, kadibna halkan aynu ku dhufan doonaa. Intaa kadib waxaan bedeli doonaa kalarka backgroundkan, ayaynu bedeli doonaa si aynu kalarka backgroundka u bedelno. Halkaas aynu ku dhufan doonaa, halkaas markaynu ku dhufano, kadibna waxaan ku dhufan doonaa halkan ay ku qoran tahay color. Color markaynu ku dhufano, kadibna kalaraanta inoo soo bixi doonto. Marka ugu horeysa waxaan samayn doonaa, hadii ilaahay dhahdo, waxaan dooran doonaa color gradient-igaas. Laba nooc oo kalaraana jira, laba color oo isku jira iyo color khaasa. Marka color khaasi waa kaa sare, kan hoostana waa color gradient, waa laba color oo isku jira. Intaa kadib markaynu kaa doorano inuu halka ku dhufano, kadibna waxaan samayn doonaa halkan, halkaas calaamadaas inu ku dhufanaa blasta. Marka insha allahu tacaala haddana waxaanu dooran doonaa halkaas, kaasaynu dooran doonaa, kaa ugu koorneeya ayaan dooran doonaa. Kadibna waxaa isbedeshay dhankii cadaanka ahaaba dhankan noqday, dhankana wuxuu noqday dhankii midabka kale ahaa. Sidaa awgeed, labadan waynu kala jeedin doonaa. Cadaanka baynu marin doonaa dhankan, haddii ilaahay raado kalo, kan kalena halkan aynu marin doonaa, waynu isweydaarin doonaa insha allah. Sidaa awgeed, halkan aan soo qabsan doonaa, kadibna tanaan riixi doonaa, halkaasaan geyn doonaa, ta kale haddana halkaasaan geyn doonaa. Waxaan isku dayi doonaa inaan toosiyo mid walbana dhanka koornaha aad u riixo madax kasta. Kadib markaynu qaabka aynu wax u galno, waxaan dooran doonaa aan ku dhufan doonaa kadibna halkan, halkaas gacantaada hal mar saar. Kadib marka halkaa gacantaada hal mar saarto, kadibna kalarka dooro, halkan kalarka ku dhufo. Kadibna halkan waxaa kaaga soo bixi doona, markaa laba waxaa kaaga soo bixin doona qalin. Marka qalinkan midigta ama kaas ayaa taaban doonta insha allah. Kaas marka aad taabato, intaa kadibna halkan waxaad ku qori doontaa number. Numberkan kuu sheegi doono ayaa halkan ku qori doontaa insha allah. Intaa kadib waxaynu ku qornay halkan number, baynu ku qornay ama numberkaas aynu ku qornay. Numberkaasad insha allahu tacaala qaadan doontaa xarfaha iyo numberaantu waa inay capital letter ahaadaan. Waa color code wax la yidhaahdo. Marka kalarka halkan ay isbedeli doona, circle-ka kalarkiisa isbedeli doona markaynu halkaa ku dhufano u fiirso. Haddana kalarkaasi wuxuu noqday maxay, waxoogaa black buu yara eegaaday, laakiin black ma aha. Kadibna halkaasaan ku dhufan doonaa okayda. Kadibna waxaan kusii dhufan doonaa halkan u fiirso. Marka background kalarka ayaynu kala bedelnay. Kadibna haddana mar labaad insha allahu tacaala waxaan dooran doonaa halkaas kale, halkaas aynu hal mar taaban doonaa. Markaynu hal mar taabano oo koorneyashadaas ay guduud waxoogaa yara noqdaan, inoo selecti karaysmo, kadibna halkan aan ku dhufan doonaa kalarka sidii markii oo kale. Intaa kadib haddana waxaan dooran doonaa halka qalinka yar, isagna sidoo kale. Kadibna waxa aan iska tirtiri doonaa halkan waxyaabaha ku qoran color code kale aynu qaadan doonaa, iyagaan halkan ku qori doonaa insha allah. Color code-ka kale aynu ku qornay, marka color code-ka kale aad insha allahu tacaala qaadan doontaa. Kadibna halkan aan ku dhufan doonaa u fiirso saa isku bedesho. Marka halkan wax isku bedeshay waxoogaa orange camal oo kale. Kadibna halkan okay aad ku dhufan doontaa. Okay, marka ku dhufato u fiirso qaabka uu noqonayo. Kadibna halkan aad kusii dhufan doontaa adigoo meel kale aan taaban. Okay, daa marka kusii dhufato. Okay, qaabkaasuu noqday ama noocaasuu eegaaday. Waa nooci background-ka aynu soo arkayna sawirka, aan soo arkayna background-kiisa weeyaan. Kadibna okay baynu ku dhufanaynaa. Intaa kadib waxaan samaysanay color, ayaan samaysanay.
kalarka markaynu samaysanay ama background-ka markaynu samaysanay dhankaasna madowga ka ah dhankaasna guduudka uga eg markaynu samaysanay intaa kadib waxaan isku dayi doonaa inaan halkan soo dhigno saacaddii saacaddii markaynu halkan soo dhigno kadibna qoraallada aynu ku qorno aynu ku xayeysiinanay isla markaasna aynu ka dhigno shay si qurux badan loo xayeysiiyey oo booster qurux badan baynu ka dhigi doonaa intaa kadib waa inuunu galeriga tagnaa aynu halkan calaamada wadarta ku dhufanaa ee koornaha ee xagga sare intaa kadibna waxaan ku dhufannaa halkan ku qoran tahay from gallery galerigan kaga soo dari doonaa markaa saacadda okay saacaddii qurux badan baan galeriga kaga soo darnay waxoogaa sayskaygan saa u yaraynay kadibna markaynu sayskayga meelaha ka dhigno kadibna waxaan samayn doonaa insha allah intaa kadib waxaan isku dayi doonaa halkan inaan qoraalladii ku qorno marka ugu horeysa waxaan dooran doonaa halkan halkan ku dhufan doonaa ay ku qoran tahay tagaska halkaas aynu ku dhufan doonaa calaamada wadarta kadibna waxaan dooran doonaa halkay qoran tahay tagas aynu ku dhufan doonaa kadibna tagas baa halkan noo yimid laba mar aynu taaban doonaa kadibna waxaynu ku qori doonaa tusaale ahaan modern baynu ku qori doonaa modern baynu ka qornay kadibna waxoogaa saas baan weyneyn doonaa ilaa sayskayga ka dhigno ilaa iyo insha allah waxaan ka dhigi doonaa 67 waxoogaa baan yareyn doonaa hadda sidoo kale waxaan dooran doonaa insha allahu tacaala halkan AB font-siga ayaan ku dhufan doonaa kadibna waxaan insha allahu tacaala aan dooran doonaa farta loo yaqaano allahu musta'aan tan aan dooranayaa fartan loo yaqaano robotal regular loo yaqaano farta markaan doorto kadibna okay baan siinayaa markaa fartaas ayaynu halkaas baan dhigaynaa markaynu farta doorano halkaas baynu dhigaynaa intaa kadibna waxaynu qori doonaa halkan inu ku qori doonaa watches halkan inu ku qori doonaa tagas kale inu qaadan doonaa ama kan inu koobiyeysan doonaa kadibna waxaan ku qori doonaa watches kadib markaynu watches halkan ku qorno kadibna halkaasaan taaban doonaa labada T ee xagga sare kadibna capital bay dhammaanteed noqon doontaa capital markay noqoto haddana waxaan tegi doonaa halkan ay ku qoran tahay insha allahu tacaala AB ama AB font ayaan mar kale ku noqon doonaa kadibna waxaan dooran doonaa insha allah farta ay ku qoran tahay roboto think ay ku qoran tahay kadibna mar kale okay baan siin doonaa sidoo kale sayskayga waxaan ka dhigi doonaa halkan aynu ka raadin doonaa sayz insha allah allahu musta'aan halkaas aynu ka raadin doonaa sayska waxaan ka dhigi doonaa ilaa iyo 94 baynu ka dhigi doonaa insha allah 49 baan ka dhigi doonaa 49 ama 50 waa ka dhigi kartaa kadibna waxoogaa halkan aynu soconaynaa waxaan ka dhigi doonaa bold waxoogaa baynu isku yaradayna inaan ka dhigno okay boldigii ma qaadanaya ama bold kama dhigi karno sidaa awgeed halkan aan tegi doonaa ay ku qoran tahay stroke halkaas aan ku dhufan doonaa stroke aan yara dooran doonaa kadibna soo furi doonaa stroke-ga kadibna caddaan baan dooran doonaa caddaanka markaa waan dhimayaa waxoogaa saa u dhuubnaato ilaa meelaha iska ahaato 1 ama 2 tuugaaba ku daa staro marka cadaan aynu u samaynayso inuu xoogaa bold uga yara dhigno farta welibana waxaan ku daynaynaa boldiga aynu ku daynaynaa wanka aynu ku daynaynaa boldigaan ku noqonaynaa strogi markaynu saas intaas markaynu samaynay insha allahu tacaala intaa kadib haddana waxaan samayn doonaa insha allahu tacaala halkan waxaan ku qori doonaa zelis halkan qoraal ay ku qoran tahay zelis aynu ku qori doonaa mar labaad modernkaynu koobiyin doonaa ama qoraallada mid kale aynu kusoo darsan karnaaba laba mar ayaan taabanayaa kadibna waxaan ku qoray selis ama selis kolba se u taqaano kadibna halkaas baan taaban doonaa labada t si aan capital uga dhigo dhammaan farta oo dhan marka farti capital bay haddana ay noqotay kadibna mar kale haddana halkaasaan ku dhufanaynaa u fiirso halka okaydaan ku dhufanayaa okay qaabkaas markaynu ka dhigno sidoo kale wa halkan farta waxaan ka dhigi doonaa insha allahu tacaala boqol baynu gaarsiin doonaa sayskeeda waynu kordhin doonaa boqol ayaynu ka dhigi doonaa aada baan fartan weyneynaynaa insha allah boqol baynu fartaa ka dhignay kadibna halkan aynu tegi doonaa weliba bool ayaan ka dhigi doonaa boolka bidaasaa mar walba la doortaa marka asxaabtii nagu xidhneed si fiican buu fahmaysaa haddii marka aanad hore noogu xidhneyd waxaa muhiim inaad casharadii hore soo daawatay si aad noola jaan qaado insha allahu tacaala sidaa awgeedana mar kale waxaan ku dhufan doonaa halkan ay kalar ku qoran tahay kadibna kalarka waxaan dooran doonaa insha allah waxaan dooran doonaa insha allah kalarka huruuda ayaan dooran doonaa kadib markaan kalar huruuda aan doorto qaabkaasoo kale markaan ka dhigo haddana mar kale ayaan insha allahu tacaala tagaska dooran doonaa halkan aan ku dhufan doonaa ama kuwan koobiyin karnaa laakiin kolba sidii kuu fudud adiga insha allah tagaskan soo dooranayaa kadibna waxaan ku qorayaa new arrival ayaan ku qori doonaa insha allah new arrival ayaan ku qori doonaa insha allah kadibna capital baynu ka wada dhigi doonaa dhammaantood insha allah capital markaynu ka dhigno way naga qaloocatay saasaan u toosinaynaa halkaas baan dhigi doonaa inagoo weliba sayskana insha allahu tacaala waxaan ka dhigi doonaa ilaa 84 meelaha
سيسك حوغا باندمينا هادا 48 ميل حسن كدهي دونا انتا كدبنا الكن AB فونتيغا ين رادين دونا AB فونتيغا ين دوران دونا انتا كدبنا واحن تيغي دونا ماش ايكو قران تاي بلاغر اسكان بولد اينا كون فان دونا كدبنا مركينو انتا دورانو هادانا واحن او سمين دونا باك روم بينو سمين دونا ان شاء الله باك روم مكنو او سمينو الكن باك روم كنو كون فان دونا كدبنا هالكن اصو فيرو دونا او فيرو سباك روم بيالان اسا مركابا كدبنا باك روم وحيالتي مدوء مدوء وينو كبدري دونا مكالر كان مدوء كدبنا هالكن انو بيندين لفتك اينو ريحي دونا ان شاء الله الا اي وحن كدقي دونا لابية طبن نقو هالكن علامة بلاس تطاوان اينا مروالبا سيدو كلا هوس بانو سعون دونا ريريس كا وحن كدقي دونا هالكا وقو هوس ايسي ريريس ايكو قولان تايسا سنو سو ريحي دونا الا وحن كدقي دونا ان شاء الله تعالى افرتان يليح الا اي افرتان يتضبا ميلا مستيد كدب مركن ميلا هاينو كدقنو وينو سكت تيكرين انا وينو سكت بحينا inta kadibna afwana in ku soo noqono kalarka aynu ka bedeli doona horta halkaas background-ka kalarka waxaan ka dhigi doonaa hurud kadibna farti waxay noqotay mid iyadna ah cadaan ah oo si fiican looma arkay iyadna insha Allah ta'ala waxaan ka bedeli doonaa kalarka waxaan ka dhigi doonaa insha Allah ta'ala madow ama black aynu ka dhigi doonaa okay black baynu ka dhignay si qurux badan baynu black ka dhignay kadibna halkaas bay iska rabiyaalaan si qurux badanna waynu u sameeyney hadda inta kadibna waxa weeyaan waa inaad hoosta kaga qortaa qoraal kooban oo macluumaad ka bixinaya arrimahantii qaabka adeega u bixinayso sida awgeed haddana waxaan ku dhufan tagas kale inu dooran doonaa kadibna tagaskaaga qoraalka wax baynu ku qori doonaa insha Allah waxaan ku qori doonaa adigu qoraalka mar walba wax macluumaadkaaga ku saabsan baad ku qoreysaa marka bal aan af Soomaali ku qorno hadda waxaan ku qornay hadda dalbo yani si online u dalbo يعني واحد ميل كاستا تشوكتو قبل الضركه ولا جوك هنا يا تصال هاند كمبني اما شركه سحيسين اسا كسو قاد قف كاستا برورتي سحيسين اديكو قبن كراي ايو ميش كو قورن يا اديك انو قبن كرين كوما قورن هيو تاني حيسيس كاغا غناسي كاغا مرول بكر بيو قاديسا سدا وجد هلكاس انو كدفننا اوكي ده هلكا سره اينو كدفن دونا كديبنا ان فرتن ايان يريرين دونا فرتن الى وحن كديغي دونا دي الى الى هي راهدتيو نورمال كاسيا الى لبي لاتن ميلاس ان شاء الله تعالى كديغي دونا تين ادو يرينو اوكي لبي لاتن مينو كدغني فرتي هلكاس ان سو دغني fartaas halkaas bay noo talaayaduna in farta markii halkaas soo dhiganay inta kadib hadana waxaan ku qori doonaa halkan shop now ayaynu ku qori doonaa tagaska inuu ku darsan doonaa tagas kale inuu ku soo qaadan doonaa kadibna waxaan ku qori doonaa shop now ama hada adeego af Soomaali ku qori kartaa tamam waxyaabaha aan ku soo hadlanay oo dhan af Soomaali ku qori kartaa sida awgeed halkan aan ku dhufan doonaa iyadana aan ku soo dari doonaa inta kadib iyadana waxaan ka dhigi doonaa insha Allah ta'ala bold ama b daasan taaban doonaa mar walba bold qaabka looga dhigo waxa muhiim ina taqaano ama casharada hore soo dhigatay insha Allah ta'ala halkan soo gelinay marka iyadana sayskeeda insha Allah ta'ala waxaanu ka bedeli doonaa waxaanu ka dhigi doonaa 36 meelahaas ama 36 kolba saw taqaano sidaa ugeed aan aad baan runtii ila meelahaas aan ka dhigaya ila meelahaas markaynu ka dhigno insha Allah waxaanu u sameyn doonaa waxoogaa waxaanu u sameyn doonaa marka circle yar baan u sameyn doonaa ama background ama waxaanu u sameyn doonaa in line xogaha hareeraha kaga wareegsan okay inta kadibna halkan aanu ku dhufan doona calaamada wadarta markaynu ku dhufano kadibna shay baynu ku soo dari doonaa insha Allah shape kaas waxaan uga dhigi doonaa insha Allah ta'ala wareeg wax yar oo ku wareegsan ama circle yar oo ku wareegsan ama line ku wareegsan baynu insha Allah ta'ala ka dhigi doonaa kadibna halkan calaamada tiktan saari doonaa inta kadib halkan aan ku dhufan doona halka calaamadaas aan ku dhufan doona zoom baan soo saaranaya oo soo dhaweysanaya calaamada markaan ku dhufto kadibna farayga aan isticmaali doona markii halkaas black noqoto yan farayga isticmaali doona farayga saagu soo riixaya wadarkiisa hadda okay inta kadib markan aad soo dhaweystay halkana mar laba taabanaya calaamada wadartu ma taabanay banaanka taaban hadii kale way ka noqonaysa kadibna saas aad u yareyn doontaa waxooga saas markaad yareyso saasna waxooga u kala jiido waxa sameyn doontaa marka hadii la haydahdo color kan ayaad xagga background ka marin doontaa sida awgeed halkana taaban doontaa kadibna labadan ayaad halka marin doontaa halkaas baan taabanay deetana labadiiba iswaydaarinay kana sareey marka waxa sareey kana marka sareysiinay hadda sida awgeed ana mar labaad halkan ma taaban doontaa si waxaan uga noqoto imika waxa weeyaan kala labadii kalarba waxa weeyaan cadaan laakiin waxa sareey mar walba waxa sareey ay sheegeen qoraalka waxana hooseeyo shape-ka sida awgeed shape kan kalarka inuu ka bedeli doona background kan shape background kan oo kala la mid ah ka dhigayna kadibna halka calaamada shape iska bartanka taaban doona kiyo shape ino select kareysan yahay inta kadibna waxaan ku dhufan doona halka ay ku qoran tahay color
inta kadibna halkan aan soo furi doonaa enable ayaan ka dhigi doonaa dadana kalarkiisu wuxuu noqday gudud buu noqday ama casaan kulba saa u taqaano kadibna wax xogaa balse aan isku soo dhaweeyo ilaa hadda okay ilaa imika kan ayaga dhaqdhaqaaqaya aan iska xiro logga sida loogu xiro hore inuu soo baranay asxaabta qaaliga waxaa muhiima inaad casharaanta horeda la socotaan haddii marka mar walba aad fahmi weydaan mar walba waxaan jeclaa inaan idin xusuusiyo inaad casharaanta hore la soo socotaan ama soo dhegaysataan ama soo daawataan okay intaa kadibna waxaan samayn doonaa marka backgroundkan ama backgroundkaas iyo shapekan isku kalar ka dhigaynaa marka backgroundkaas aan iskaga dhigno halka waxaan ku noqonaa dar mar labaad kalarkan ku noqonaynaa kadibna halka calaamada wadartaan ku dhufanaynaa intaa kadibna labada qalin kaa koornaha ma kan ayaynu ku dhufan doonaa bidixda ayaynu ku dhufan doonaa kadibna backgroundku ina keeni doonaa marka backgroundka halkaynu ka joognay halka meelahaas baynu joognay kasoo qaad meelahaas baan taabanayaa markaan taabto kadibna halkaas wax isku bedeshay yani sida backgroundku u eegaayo kale sidaa awgeed halkaasaa ku dhufanayaa marka calaamada saxda calaamada saxda markaan ku dhufto kadibna okay baan kusii dhufanayaa kadibna waxa weyaan backgroundkii waxa isku eegaaday maxay iyo shapekii sidaa awgeed shapekan mar labaad taabanayaa xoogaa stroke ayaan u samayn doonaa stroke qaabka loo sameeyo hore inuu soo dhiganay asxaabta qaaliga sidaa awgeed stroke markaan u samayno halkaa waxaan ka dhigi doonaa ilaa iyo laba meelaha strokegiisa okay noocaasoo kale mana ka dhigi doono markaynu ka dhigno kadibna zoomta aynu ka noqonaynaa halkaan aynu taabanaynaa halkaa markaynu taabanno waa inaan zoomti dib uga noqono run ahaantii aad iyo aad buu qurux badan yahay sida kuu muuqata intaa kadib shaqo badan hadda inooma harsanaa waxa weyaan qoraaladii waan ku qornay halkan waxaan soo dhigi doonaa materiyaal yaryar iyo waxoogaa qurxina iyo qiima dhimistii meelihii lagu sameynayay ama meelihii qiima dhimista munaasibka ku ahayd sida awgeed waxa weeyaan waxaan samayn doonaa insha allah waxaan kusoo dari doonaa insha allahu tacaalaa waxoogaa shayb ayaan kusoo dari doonaa insha allah laakiin horta intaynaan shaqada qaban waa inu waxyaabahan oo dhan log aynu ku wada ridanaa ama log qufulkaa waa inaan taabanaa dhammaan qufil kasta waa inu casaan inoo noqdaa si aynaan waxba u dhaqdhaqaajin karin ama aanay nooga dhaqdhaqaaqin markaynu wax kala design garaynayno intaa kadib waxaan tegi doonaa galeriga halkan calaamada wadarta aynu ku dhufan doonaa from galery baynu ku dhufan doonaa intaa kadib waxaan kusoo darnay shapekaas aynu kusoo darnay ama shapeka linka ah ee weliba seerkalka u eg ayaynu kusoo darnay kadibna shapeka bar meelahan aynu iska soo dhigi doonaa insha allah okay shapeka halkaas aynu soo dhignay kadibna insha allahu tacala waxaan tegi doonaa halkan calaamada wadarta haddana galerigaan tegi doonaa marka galeriga waxaan kaga soo dari doonaa wax kale saa arkaysaan galeriga waxaan kaga soo darnay marka calaamada arowga aynu kaga soo darnay sidaa awgeed aad baynu u yarayn doonaa aad markaynu calaamada arowga u yarayno saasoo kale markaynu ka dhigno okay calaamada arowga meeshaynu soo dhignay intaa kadib insha allahu tacala waxaan samayn doonaa waxaynu ilownay run ahaantii inaynu calaamada aynu koobiyino ama halkaas inaynu koobiyino waxoogaa koobi baynu ka dhigi doonaa halkaasaynu tegi doonaa shaybiska kadibna halkan koobi ay ku qorantaan ku dhufan doonaa kadibna waynu soo riixi doonaa halkaasaan dhigi doonaa iyada insha allah meelahaasaan dhigi doonaa waynu ka riixi doonaa mar dhow laakiin bartaasaan dhigan doonaa laakiin tan hore waxaynu ka dhigi doonaa kalar kale waxaynanu ka dhigi doonaa insha allahu tacala iyada huruud baynu ka dhigi doonaa tan maadaama meel madow ay ku taalo si fiican usoo muuqato intaa kadibna waxaan isku dayi doonaa inaan halkan aynu ku qorno insha allahu tacala dhibicdhibcihii ama waxyaaba aynu ku qori doonaa aynu ku qurxinayno oo mar walba laga maarmaana kadibna waxaan tixi doonaa ilaa sideed dhibcood ayaan tixi doonaa sideed dhibcood markaynu taxno haddana wayn hoos baynu hal mar usoo degi doonaa haddana sideed dhibcoodoo kale aynu tixi doonaa intaa kadibna halkaasaan ku dhufan doonaa okayda okay markaan ku dhufto kadibna dhibcahaas waxaan samayn doonaa halkanaan tegi doonaa halkaasaa u socon doonaa halkan ay ku qoran tahay markaa halkan ay ku qoran tahay line space in halkay ku qoran tahay halkaasaan ku dhufan doonaa kadibna labada line baa isku durkin doonaa ama labada line baa isku dhaweyn doonaa qaabkaasoo kale aan ka dhigi doonaa qaabkaasoo kale markaan ka dhigo kadibna halkana spacin ay ku qoran tahay ku xigta ayaan taaban doonaa waxoogaa baan saabiir kala fogeyn doonaa intaa kadib halkaasaan dhigi doonaa halkaa markaan dhigno intaa kadibna waxaan samayn doonaa sizekan yareysiin doonaa sizeka dhibcaha waxaan ka dhigi doonaa insha allahu tacala ilaa konton meelahaas baan ka dhigi doonaa kadib markaynu konton meelaha ka dhigno haddana mar kale aan koobiyin doonaa inagoo halkan u socono koobiga kadibna waxaan dhigi doonaa meelahaasaan dhigi doonaa mari tole waynu sixi doonaa haddaynu meel qaldan dhignay hadda laakiin waynu sixi doonaa siday ku qurux badantaynu ka dhigi doonaa intaa kadib haddana halkan calaamada waxaan ku dhufan doonaa tegaska ama tegas baan kusoo darsan doonaa intaa kadibna waxaan halkan ku qori doonaa halkaasaan ku dhufan doonaa halkaas dhibcaha ee keyboardka ayaan ku dhufan doonaa intaa kadibna waxaan kusii dhufan doonaa halkan ay ku qoran tahay 1-2 ayaynu ku dhufan doonaa kadibna waxaan soo dooran doonaa calaamada seerkalka seerkalka markaan soo doorano waxaynu sayskiisa ka dhigi doonaa ilaa 48 baynu ka dhigi doonaa meelahaas 48 ama 48 aynu ka dhigi doonaa mar 48 kolba se u taqaano kadibna calaamada halkan aynu ku dhufan doonaa haddana mar kale halkaa markan ku dhufano
كدبنا إن هلكن أي نكرة هادين دونا علامة بلاستا بلاس أي نسوق هادين دونا كدبنا واحد حجر ينوسه ريحنا وفير سمر والبا مهمة هنا فهندو كدبنا بلاستا سي وحوجا ويرع عيلان تايسد كوم مقطع قاب كاسي نور ريحنا مرك قاب كان وحيابان لور ريح يو حنا ده فهم ويدو مهمة هنا عشرة ده هرس ما يستراتو سيدا أوجد هادنا waxaan tagi doonaa halkan ay ku qoran tahay fonts ama AB fonts ayaan tagi doonaa inta kadibna waxaan dooran doonaa mid ka mid ah fartan caatada tan baan iska dooran karnaa waxaan u diiday ma jiro far caata soo dooro aad u caata kadibna isku soo dhaweey markaa halka wax laga dhaweeyaa ama laga riixaa waa halkan position ay ku qoran tahay markaa asxaabtii hore ee la socotay si fiican bay ula socotaa markaa waxa weeyaan qaabka ay u soo dhawaanaysa mar walba waa arkaysaa marka la riixo kadibna aan halkaas taas haynoo taalo insha Allah ta'ala taas ayaynu koobiyin doonaa labadan ayaynu mar walba marna halkan soo dhigi doonaa marna halkan waynu insha Allah ta'ala qurxin doonaa taas haynoo dambeyso intaa kadib waxaan ku qori doonaa halkan waxaan soo dhigi doonaa laba circle oo iska dhis account ku qori doonaa insha Allah ta'ala intaa kadib halkan shape iskan ku dhufan doonaa haddana circle baan dooran doonaa insha Allah circle markaan doorto intaa kadib circle markaan yareynayno halkaas ayaynu ku dhufan doonaa kadibna halkan size relative size ka ayaan ku dhufan doonaa ilaa halkan waxaan ka dhigi doonaa 10 meelahaas 10 markii aan ka dhigno haddii markaa uu dib ku hayo oo soo dhaweysan karta gacantaada si aad ugu riixi karto saas oo kale ka dhigi karta taas amal kadibna halkaas aad dhigi doontaa markaa circle-kaas waxaan sameyn doonaa colorka waxaan u weegaysin doonaa background-kan uu yaalo si colorkiisa qaabkeenu colorka u weegaysin jirna hore inuu soo aragnay kadibna halkan aan ku dhufan doonaa kadibna big color colorkeenu qaadan doonaa halka inaga ku dhufanayna tan hore inuu soo aragnay waa hore inuu sameeyay kadibna wuxuuga waxaan u sameyn doonaa marka radius waxaan u sameyn doonaa stroke banka wada afwin stroke ilaa 2 meel haska ah hadana marka la inoo biin doonaa sasan isku dul dhigi doonaa insha Allah laba circle oo isku dhow xogaa inagoo yar qurxineyna xarfad baan ku dareyna kadibna waxaan insha Allah ta'ala sameyn doonaa halkan calaamada wadarteen marka la ku dhufan doonaa waxaan ku qori doonaa qoraalkii this account ka inuu ku sameeyay marka waxaan ku qori doonaa 50% aynu ku qori doonaa 50% house bin line ka soo dejin doonaa hal mar kadibna off bin qori doonaa kadib si ay capital letter kugu noqoto halkaas aad ku dhufan doontaa marka labada t ee xagga sare labada capital marka ku dhufato kadibna capital bay ku noqonaysa marka labada sare ku dhufato kadibna halka okay da ku dhufanaysa okay waaba intan soo yareynaysa waxoogaa marka aad yareyso wad riixaysa centerka geynaysa marka marka hadii gacmahaagu awoodi waayaan inay tan riixaan ama ay kugu yaraato halkan ayaad intaad ku dhufato tii ku select gareysan tahay ayaad halkan size-ka ka bedeli kartaa oo yareyn kartaa size-keeda intaa kadibna halkan ka riixi kartaa ay ku qoran tahay position soo riixi kartaa dhankan adoo talaabada gaabinaysana dhanka loo riixay dad gaabinaysana kana adiga gaabinaysa marse ay xoga ay u yar nuux nuuxsato uun kolba dhanka rabto iyadu nuux nuuxinaysa kulli casharada waad la socoteen asxaabta qaaliga ah ee nagu xiran casharantii hore kulli tolo waad soo dhigateen ama casharadii hore in hore u soo gelinay kanaalkeena sida awgeed weli hadda waxooga qurxina ayaynu ku sii dari doonaa insha Allah inkastoo aan gabagabo ku dhownahay sida awgeed waxaan soo qaadan doonaa halkan waxaan soo qaadan doonaa insha Allah ta'ala hadii ay baa wada lino ogolaado circle-ka iyo blast-ka soo qaadan doonaa halkaas aan dhigi doonaa iyo halkaas inagoo welibana insha Allah ta'ala durkin doonaa calaamadaha dot-ka yare meesha aan durkinay xagaa u durkin doonaa kasa ay noo durkino ama ay noo riixno halkaas aan tagayna halka markaan tagno deetana labada dot kuwa sare weeyaan labada dot halkan uu kaaga soo baxaya sheyga halka ka qabata waa select gareynaysa marka doorato kadibna halkaas aad taabanaysa adigoon meel kale isku taaban hadii kale waxna way yaryad yihiin gacantaada kuma riixi kartid kadibna halkaas aad u riixaysa halka marka aad u riixdo kadibna halkaas aad magaranaysa marka aad u riixdo dhankan mar walba position kana isticmaalaa sheyga gacanta ku riixi kari waayo ama aan istiraxada uu ka kharibmi doonaa marka qofka isticmaalay un badareemi kara waxaan ka hadlayo kadibna halkaas aad ku dhufan doontaa een halka marka ku dhufato waxa weeyaan shay kasta imu weyn u dhameystirnay laakiin waxaan soo qaadi doonaa circle-ladan inaan soo qaadi doonaa iyo waxyaabahan ayaan soo qaadi doonaa si boobsiisa intaa kadib waxaan doonaa natiijada soo baxda insha Allah ta'ala okay asxaabta qaaliga intaa kadib shaqadii aan qabtay waxa weeyaan circle-kii waan soo riixay halkan aan soo dhigay ka kale waan soo riixay halka mid kale kan soo dhigay marka waxa weeyaan qaabka quruxda badan la ayaan insha Allah ta'ala aynu ka yelnay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runaantii inaynu sameyno posterkan quruxda badan oo runaantii ganacsigaaga kor u qaadaya hadii marka aanad ganacsi lahayn mar walba waxa muhiim ah inaad xirfadan barato waayo chance kana uu ku soo mari karaa noloshaada sida awgeed wax qurux badan baan u design gareynay
aad iyo aad baan ugu faraxsanahay qof kasta oo magaranaysaa inagu xidhan. Waxaan ka codsanayaa inuu sii laygareeyo insha allahu tacaala muuqaalka barteena Facebook, runaantii dad badani kuma xidhna, sidaa awgeed waa inaad barteena Facebook insha allahu tacaala ku xidhnaataan. Tani intaynu ku kulmi doono casharkan oo kale lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.